sababtan u guursan waay een sababtan u guursan waayna wax kale ma amfaanti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa idin salaami dhamaan asxaabteeda khaliga meel kasto adduunka aad ka joogtiin wa aniga ah iman aminyo muqaal kale cusub oo xiisa leh yaa asxaabta maanta sida ciwaanka hoos ku soo aragteen maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo video aan kale zaaid aan ugu galin faanti een horta videogaasi waxaan soo qaatay afar qofood afartaas qofood hal qofood aan rabaa inaan ku sii darsado halkaas qofood qof kale ma aan faanti waa aniga rabaa inaan isku daro een horta videoga aan rabaa maanta in aan ka hadlo wax waaye sababta loo guursan waa enjoyalka een enjoyalka markaan idin dhahayna teamkeena ma aan faanti waxa waa dad agtiida khaali ku enjoy mar walba aan taageero een marar badan xitaa marka aan YouTube-ka galo aan ku qoro dadkaasiita magacooda dad kalena ma ahan waa gobolka ragga een horta dadkaasiita aad iyo aad aan u jeclaa sababta aan u jeclaayna wax kale ma aan you know markay hadlayaan iyo sida qaabka ay u hadlaan aad iyo aad aan u jeclaa een marka ay hadlayaan inta badan wax ma ka fahmo laakiin waxaan try gareynaa in aan fahmo oo luqadda sida ay u hadlayaan marka qaar inaan barto een marka warka badan maraw inaan sii dheereeyo faanti een anigana waa rabaa sababta aan u guursan waa in aan ka hadlo marka horta videogaana rabaa inaan reaction ka bixiyo een horta mideeda kaleete janaa kala soo dhigin wax kale maahan zikri jakarta allah saaxiibkayga daa makhluus intan ka salaamaan faanti sababta ee videoda aad sameysid enjoy wa ati aadan u heli sidaas ii tilee inoogu soo badin faanti yah marka muuqaalkeena inoo bilaaba maxaa sheegi wiilkan weli waa lay dhali mastaaye daas waa aan idin dhahay macnaha luqadooda xoogeer ma fahmaya ma fahante marka xoogeer alaa inoogu soo celi weli waa lay dhali maysate afkaasiid ma fahma ma fahanta adiga hadaa famous commenti igu soo qor sa anigana u bartaa dhow ku hadla ma fahanta oo enjoy ugu naqdo yaa wili baan lahayn tii maaran ku noo sheena ma garan inay dhibaatooyin noosha okay macnaa qofkan wax iska wada oo maleena wali dhali wali dhashmiya macnaa meeshay joogto ma ogi camal ma aqaan ama wili ma la dhali camal okay hadda ma fahma fahanta enjoy aan aya magacay walaal waxa la yiraahdaa ilhaan ilahaana ku soo dhawow channelka secret horta gabadhaan horta magaceeda enjoy waan faanta magaceeda aan jeclahay ka mid tahay ilaan walaashay intan ka salaama hada imakhluusid waa walaalo ma santa al kaftana oo dadweynaha magaalada Ibrahim Wadiin okay kar ahaan dhalinyarada kornaysa ama gursad ma yeli ma sababta uu gursan wayday maxay tahay tee walaal khair qabihi ma yeli leeyay loogu talagalay mashaallah gowda wallahi horta gabar akhli leey waa sababtoo ah waxa dhaadi khair qabi wiil maleeyin dadka qaarna waxa dhaani oo ninkan guursanaa wiil meelay amal zafniiga enjoy ga wiil meelay amal laakiin khair qaba qof kale ma aan faante marka wali waa albaraya haa okay search ko naam okay raadi ila raadi alle maasha allah horta gabadhaan way cadeysad waxay taagantahay ila raadiya yarta raadiya la maqli jirin faantaadi wiilka ila raadiya waa wiilkan qof kale ma aan faanti anoo ma dhihi kar laakiin khair qaba ilaaha keeno sida dhammaanteen u sugeeno ayadana ilaaha joh ilaaha ugu dhigo maxamuud ku soo dhawow channelka secret card way su'aal dadweynaha magaalada Burxaan Wajiini gaar ahaan iskaabul wax kordhinaysa horta inti su'aashaas ka jawaabi iskaabul mi horta dukaan iga fiiriya baba mise aan la umuleyaas maya way salaad ku soo weyday maxaa kamida barnaamada salaad ku soo xayay qamza turufo soo maray okay wa faham khamsa dhurufood isoo mari aska wadin faanti xogeer enjoy ga ku dhibadan waxa qalaciyay ma ka waydeesh sax oo hadii waa washaro waa yaa yaro hadii aad sheero afkii baa sheero hay wa waxa la maqli jiray wajiga la casaystay jirka la casaystay ilkaana ma la casaystaa mase ilka asaba cad eebe dukhmana u dhidheelo ay akhayal isku dhidheelaa kala dhuglaada camal aan faantaade marka idin dhahaysaa camal waa gobolka ragga waa idin taageersanaa sababtoo ah duqood xitaa waa baashaal aan faanti enjoy waa saasan rabaa akh
لكن ويل كان يتسكابولا وحس راديو قبر إنجوي إم فانتي وحس تاجين وح أصلاً ب إسوم مرايام مركب حواء خير كذا إلى سياسي كنا والله هذا خالد فارح حسن أي مسوده وشال خسر كريتش كارت أي سؤال كيف ترى ودونا مقالة برعم ودين الجرهان سكابولا حكون اسمه قصد ما نقول ما قصر ماي إيه قصد عن دونا حريف قاعد أستاذ ما ويل ما قصرني ortakan ko ko so gursan no okay no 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 wili ma gursan nasta yan fanta laki ina gursad wan doonay laki enjoy wa urdo am laki na sababa marka aad gursan weeydi amaanad gursan waxa kamida energy derni ba dalay no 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 khofka arifa wala وحس هاجي يا جودي إنهم بعد لي معنا جودي مسك دليل لي إذا لا أعرفه ولا كذا أنا تبني بعد لي هيا سبعة جرام وحلا دوري أنا تبني كذي والله ربع سا كذي أيو كربا أدو كربا درجة حيوان يالي سبعة فادينا مركاين سبعة لو كل سبعة حياة ساكن مذا سا مركاين بحنا نقو عن بيتنا يدنا هو جو موجود كذا رسيت أجن هذا السلام عليك نو نو أنا أنت مكبر أنت مكبر أنت كم فري رئيس أنت كم رئيس الله مرلا يا فري كم سيا عملك أنت أنت عبد السيد عبد السيد كم صاروا تشانل كان سكرتش كان كله أنا كيف تنا أوت دونا مقال برعان ودينا كارهان إسكاب ولا أيه كون إسمه مقرسن مقرسن ها وين برسابة أمريكا أدو قرسن ويدي نلو لك حكم وحكم إذا واسكت إلى ما نقول بكوت وين فرد ذاهم تنا نية تيجي بقى كور كم هو وكسر بقى تطوع تلاقى سكورة لكن نية تيجي كور سوق لبالي كا يا كوري ساسر ولا بركة تسكو حلو لا خلاص كبا هنيك مقرات بركة تسكو لنا كور سلعة تونا وحلا شو وحلا أرتا ما شاء الله أرتا قبل كرجة وحنا كنا على أرتا ضد بين بدن معان سببته إيه خوفك هادي وح أسكوخة وعمل رضا سوجيكا سارم فان صوبتي وح قدرة ما تخوفك أنا تعستايا أنا هاد جور بمؤسو جيدي وأخذ كي أسك عنا إنجوي أسك عم فان هاد جور جور يو مرق مرق يو أنت علمك برس يو تور مو آي استايا حريف وار أحلى أحلى وي أحلى كسر دو تشارك سكريت كات سؤال كيف ترى سكريت جكرت سحب كي ملسك ديلا ويل كان هذا المسؤول أيشان ويدربتا سيعمل هذا سؤال كيف ترى إسكا برد برد أو تيني مقال برا له كورس مقرست اي adiga daawna wiilka ma xaq ku qiyaas leh zigri jakarta anaga snu dheelo aan faad wiilkaan asdu ma guursatay hadiya marka waxa doonaysaa sabada ay ku dhareen laago aa de hadiya aa yar yar xusiyo de booti gidi hadoon inta soo بقدر كذي وحدنا كل أنا enjoy وجود قاب يا مخال كنا انتاسي كت مدة هذا كله أنا قاعد ما هذا أنا قاعد سوي دينه سبب تان أقرصن وعي سبب تان أقرصن وعي وح كلام عم فانتي أرتب وجهران
sababta aan gursaa waxa ay tahay waxaan rabaa mid oo enjoy eco mid dalabaad in dheheed in iskool ku usnaado mid saddexaad timaad no mid afraad dhexdeed in enjoy mid sanadne mid afraad mar enjoy mid sanadne in shid aato shantaas aro aan faan gabar shantaas ay jirto enjoy aan ka dhiga marka adiga i daawanaya raba adiga hadda tahay wiil ama hadda tahay gabar waxa hoos commenti igu soo qorta wiilka dooxaaga asiyaa iyo wiilow adigana gabadha dooxaada ay tahay yaa marka muqaalkiga intaan ku soo gabinaa insha Allah marka muqaalka xiga intaan ku kulmeyno waxa idinkaga tagaya sidaas iyo macsalaama bye bye.